magaalada muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo soo noqnoqda oo lagu waayay dad wax gal u ahaa bulshada oo ay ka mid yihiin ardayda jaamacadaha kuwa dugsiyada dad wax bartay saraakiil iyo siyaasiyiin qaraxyo ugu weynaa ee inta la xasuusto ugu dhimashada badnaa waxa uu ahaa qaraxi ka dhacay isgooyska Soobe 14 Oktoobar sanadii 2017 wuxuuna qaraxaasi ahaa kii ugu cuslaa ee ayna ka muuqatay in aan loo aabayelin dadka marka la eego goobta la dhigay oo ahayd meel aad u saxmad badan iyadoo xilligaasi ay ku beegnayd uu ahaa xilli dadku ka yimaadeen howlahoodii kuna sii jeedeen guryahooda dadka qaar ee ka badbaaday waxa ay ka waramayaan siduu xaalku ahaa iyagoo dib u xasuusanaya wixii dhacay oo ahaa mid maskaxda qof caadiga ahi aanan qaadi karin. Taariikhda maalintaasna waa waxay ahayd taariikh aad iyo aad u xanuun badan. Alxamdulillah, marka anna qof meesha iskaga shaqaysto oo ganacsada yara oo miis yar meesha u yaalo oo shopping yar iyo alaab yar u saaran baan ahaa. Alxamdulillah, marka sarf yarna waa igu jiray, shaqada ii kala socoto oo shaqadeedii hoose iska wato waxaan dhaceen. Annaka ma warheyn, gaari qaraxayna ma ogeyn, qaraxayiisa bahdiisna mamaan maqlin, holiciisi iyo dhibkiisana maan arkin. Ani muddo kadib lema soo kacay anoo cisbitaal joogo oo daaweyn ay ugu socdaan. Markaas lama dareemay inay waxay gaareen inay baabuur yahay, inuu waxbadi tahay, inay qarax tahay, toona maan kala ogeyn. Kadib ayaan wareertay qofkii la socday, markaas uu yiri isgoodkii Soobe meeshii aad joogtay oo ganacsiga ku haystaa qarax ka dhacay, marka dhibkaas meesha kuu soo gaaray. Alxamdulillah, waxaa sidoo kale maalin ka hor Muqdisho ka dhacay qarax baaxad ahaan aad u weyn oo la oran karo waa kan ku soo xiga kii ka dhacay isgooyska Soobe, wuxuuna qaraxaan X control afgooye dad tira ahaan gaaraya 100 qof u badan arday jaamacada siiba jaamacadda Banaadir ay tahay markii saddexaad laga soo bilaabo qaraxii Hotel Shamu ay la kulmaan qarax waxyeelo u geysta. Dadka qaraxan goobjooga u noqday ay ka badbaaday waxa ay sheegeen in gaadiidyo badan oo ay saarnaayeen rakaab ay ku baabe'een, dadka qaarna aan cad hiliba laga arkin sida goobjoogahan uu inoo sheegayo. Iskooyskan waxa weeye bini aadam makhluuq ilaahay baa dhoobnaa, wixii dhoobnaana waxba lagama arko, waa dhamaaday. Ha, waxa alla wixii dhoobnaa wax yar baa ka oo ilaahay uu bixiyo si ku bixiyo. Dabcan dad waxaanu arnaa wax kale, iska farfadhiyaan waxba gaarin. Anigu waxaan ku gabaday meeshaas gebigaas oo kale ku gabaday, kaas oo kale halkaas yaal ayaan ku gabaday. Arrinta qaraxyada ee magaalada caasimadda ah Muqdisho ayaa soo noqnoqota. Inkastoo ay jiraan dadaallo badan, haddana weli qaybaha ammaanku waxay awoodi la'yihiin inay xakameyn karaan ama ugu yaraan ogaan karaan ka hor inta aanu qaraxyadu dhicin. Maxaa u sababaha inay sii socdaan qaraxyadan? Mase la dhihi karaa dabacsanaan dhinaca ammaanka ah ayaa jirta? Jeneraal Indha Cadde oo ka hadlaya arrimahan waxa uu yiri: horta waxaan la fahmin mararka qaar dowladda markaan fiiriyo iyo dadweynaha Soomaaliyeedba waxaan la fahmin waxa Al-Shabaab ooya iyo qaabka uu dhisan yahay. Aan la fahmin Al-Shabaab qaabka uu dhisan yahay qaab ma ahan dhagaxyo iyo biro iyo ciidan qoryo sitay iyo ay celi karaan ma ah. Al-Shabaab wuxuu dhisan yahay qaab qarsoon oo bulshada ku milan. Waa sidee wada shaqaynta shacabka iyo qaybaha ammaanka qaabilsan? Mise jiraa xiriir u dhexeeya shacabka iyo ciidamada ammaanka? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in shacabku ay ka gaabiyeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka isla markaana aan la wadaagin xogaha muhiimka u ah sugidda ammaanka. Tani ma ka mid tahay ciladaha jira ee dhinaca ammaanka? Ayaan sidoo kale weydiinay mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Horta marka hore ammaanka waa la wada leeyahay, amniga waa la wada leeyahay. Shacab ha noqoto ama dowlad ha noqoto, xaafad mucaarad oo ammaanka waa mid oo bulshada lagu adeegayo. Ha yeeshee waxaa isdhexgal abuuri kara si amniga dadweynaha iyo dowladda u wada shaqeeya. Waxaa abuuri kara waa ciidanka. Haddii ciidankii aysan u habaysneen in dadweynihii ay soo dhaweeyaan, waa dadkii isbaxgeli karaan. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.